kulanti wacan wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee guud ahaan siyaasadda Soomaaliya maxaa ka soconaya magaalada Muqdisho dhulboobka shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo sii kordhay degmada Boondheer oo qaybo ka mid ah saakay lagu kalahay habaarka ay bulshada dowladda federaalka Soomaaliya la dhacayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay go'aan culus ka hor intuu san xilka dhaafin maxay tahay arinta xasaasiga leh ee ka soo kordhay isqa qabsiga baarlamaanka iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya sargaal sare oo ka tirsan sirdoonka Itoobiya oo markii ugu horeysay lagu dhex arkay isagoo dhex lugeynaya magaalada Muqdisho maxaa ka jira maxay tahay sababaha kalifayay in Itoobiyaanka sirdoonkooda ay gudaha u soo galaan Muqdisho sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku qabtay arrin culus maxay tahay arintaasi sidoo kale waan ku hayaa nabad iyo nolol oo markii ugu horeysay la wareegay xidiga culculus oo saameyn badan ku lahaa siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo magacyadooda ayaan ku hayaa muuqaalka laagsan haddii ay tahay marka kugu horeyso booqashada halkan la wadaag saaxiibadaada kale hal subscribe oo aad nasisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare kana mid noqon saaxiibada wanaagsan ee nagu xiran mahadsanid waa xad 28ka bisha July sanadka 2024 aynu gudagalnaa qaybaha ugu horeeya ee barnaamijkeena dad barakacayaal ah ayaa gelinkii hore ee saaka waxa ku kalahay ciidamada isugu jira kuwa booliis militaro iyo sidoo kale kuwa hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA kuwaasi oo markaa burburinba ku bilaabay durbadiiba wasaaradii hore ee arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya oo xilligan ahayd markaas mid ay dad bulshada dhex deganayeen dadka halkan degan ayaa aruurnimadii hore ee saaka waxa ku kalahay ciidamadaasi dowladda federaalka Soomaaliya halkaas u dirtay waxaana halka laga bilaabay burburin iyo in laga saaro halkaasi waxaana tani noqonaysaa dhulboobka ku soo badanaya magaalada Muqdisho oo ay dowladda federaalka Soomaaliya xilligan bulshada ku barakicinayso marka laga yimaado dhulboobka iyo dadkii rayidka ahaa ee laga barakiciyay dhulkii dabdamiska iyo duleedka magaalada Muqdisho gaar ahaan ceelasha biyaha qabuurihii la faagay waxa soo xigay in wasaaradii hore ee arrimaha gudaha saakana laga barakiciyo bulsho masaakiin ahayd oo halkaas ku dhaqnayd muddo dhowr sanadood ah bulshada ku dhaqan degmada Boondheer ayaa mar qura ku soo waagbaristay ciidamada dowladda Soomaaliya oo mar qura soo duldagay bulshadii halkaas ku dhaqnayd isla markaana amrayna halkan ay isaga guuraan sidoo kale gaadiidka waaweyn ee katrabilka loo yaqaan ayaa mar qura lagu burburiyay qaar ka mid ah guriyihii halkaas ku yaalay muuqaalada la baahiyay ayaa laga dhex arki karaa hooyooyin masaakiin ah iyo sidoo kale caruur oo halkaas banaanka yaala isla markaana cabaadaya waxaa sidoo kale la soo bandhigay lamaana halkaasi ku aqal galay habeen ka hor kuwaas oo iyagana banaanka loo soo saaray waa dhibaato kale oo xilligan ka taagan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho tan iyo markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqadii ugu horeysay oo uu qabtay ayaa noqotay in dhulboobka uu sii baaho isla markaana musuqmaasuq uu cirka isku shareero dhaqaalaha guud ee magaalada Muqdisho ayaa markaas sare u kac laga dareemayaa iyadoo ay jiraan shaqo yari iyo sidoo kale baagamuudada aad u siyaaday balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaanan marnaba u dirnaxin bulshooyinkeeda ku dhaqan xarumaha dowladda waxa ayna qaaday tallaabooyin argagax leh labadii bilood ee ugu dambeysay iyadoo sidoo kale dhammaan qabuurihii iskool booliisiga laga saaray meydadkii lagu aasay 30 sano ka hor dhinaca kale nabad iyo nolol ayaa qaaday tallaabo culus oo ay gacanta ugu dhigtay xidiga waaweyn oo saameyn badan ku lahaa siyaasadda guud ee Soomaaliya gaar ahaan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya heshiisa dunidana heshiis la Maxamed Xaaji Ingiriis ayaa ka mid ahaa raggii ugu waaweynaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dhisay isla markaana mucaaradka badan ku ahaa dowladii hore ee Farmaajo Maxamed Xaaji Ingiriis ayaa gabi ahaanba gaashaanka u daruuray isagana baxay xisbiga Damul Jadiid maadaama uu horey mucaarad baan ugu ahaa dowladii madaxweyne Xasan Sheekh waa dowladii madaxweyne Farmaajo waxa uuna xilligan u wacday uu dib ugu laabtay nabad iyo nolol Xaaji Ingiriis ayaa la arkayay in labadii maalin ee ugu dambeysay uu kulamo xasaasiya magaalada Dooxa ee dalka Qatar uu kula qaadanayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sawirro guud oo baraha bulshada lagu baahiyay ayaana la tilmaamayaa in Maxamed Xaaji Ingiriis uu ka mid noqday ragga xilligan u ololeynaya xisbiga nabad iyo nolol oo doonaya mar kale in ay dalka gacanta ku dhigaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka dambeeyay leeyahay in Maxamed Xaaji Ingiriis oo ah aqoon-yahan markaasi
ka soo jeeda beesha habargidir in markan gacanta lagu dhigay isla mar ahaantaasina uu qayb ka noqday xisbiga nabad iyo nolol. waana arrin kale oo markaasi dhabarka ka tooganaysa madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo xisbigiisa in markaa raggii ka soo jeeda beesha habargidir ay isaga baxaan xisbiga damul jadiid iyo taageerada xasan sheekh maxamuud isla mar ahaantaasina ay u wacdaan maxamed cabdulaahi farmaajo iyo faad yaasiin xaaji daahir. nabad iyo nolol ayaa markan wada qorshahooda dib ugu soo laabashiyaha xafiiska filla Soomaaliya, waxa ayna doonayaan in markan wax walba ee lagu dhabarjibin kara xasan sheekh maxamuud iyo dowladdiisa in ay qaadayaan raggii ugu cuscuslaa siyaasadda Soomaaliya saameynta badanna ku lahaa ay gacanta ku dhigeen. dhanka kale mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa dowladda Itoobiya dhanka sirdoonka ayaa lagu arkay magaalada Muqdisho isaga oo dhex lugeynaya, waxa ayna noqotay arrin kale oo fajac ku noqotay dowladda Soomaaliya. sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay lagu dhex arkay isaga oo dhex lugeynaya xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. sarkaalkan ayaa si qarsoodi ah dalka ku soo gaaray sida aynu ka helnay ilo xoog ogaal ah. waxa ayna la tilmaamay in sarkaalkan uu Soomaaliya u yimid inuu arrimaha badda kala xaajoodo qaybo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la tilmaamay in sarkaalkan uu Soomaaliya u yimid casuumaad uu ka helay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. waana arrin kale oo xilligan dhabarjab ku noqonaysa bulshada Soomaaliyeed oo ogaa ishaynta Soomaaliya iyo Itoobiya, balse Soomaaliya iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa xilligan waxa ay qaadeen tallaabo culus oo markaasi ka hor imaanaysa jiritaanka iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. sarkaalka lagu dhex arkay xerada Xalane ee ka mid ka ah saraakiisha sirdoonka Itoobiya waxa ay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya xilligan wixii ka dambeeya aysan ahayn dowlad madax bannaan isla mar ahaantaasina wax diidi karta waxay doontana yeeli karta. madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa lagu eedeynayaa in sidan oo kale teeramkiisii horan uu iibsaday baddii markaasi isqabqabsiga ahayd ee Kenya, isagana lagu eedeynayay. markana waxaa lagu eedeynayaa inuu doonayo inuu Itoobiya u gacan geliyo bad kale, isaga oo tilmaamay in Soomaaliya ay ogoshahay in baddeeda iyo kheyraadkeedaba lala wadaago. arrintaasi ayaana taabatay jiritaanka ummadnimo ee Soomaaliya. Turkiga ayaa sidoo kale ku cadaadinaya Soomaaliya iyo Itoobiya in miiska wada hadalka ay isugu yimaadaan isla markaana ay ka heshiiyaan madmadowga jira. hase ahaatee xasan sheekh maxamuud ayaa qaaday tallaabo culus oo uu doonayo in qaybo ka mid ah badda Soomaaliya uu gacanta u geliyo dowladda Itoobiya.